بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توعا أوعنا يكسنا لما أنباخ يرته ودان غلا صوت الكري واستأبتي في كل صور دواد برامج كري فقدت دعيرها أو وقتيا دان أو كلاط وقبرتين اللي كلا صوت الأستأبتي في فبنا كلا دوان أجاني تكوه يا برامج كري فقدت دعيرها إيه تطبات كان حصي شقود بخوخ ريا وحن كوسو قادن طنا كوحدة مقالك نافذك إيه سمال لن أي كلن أي ليشنا دقود دلك جبوتي وحكات كادينا تضبط إيه إبر yari hanadan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa waxaana lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa isna kamid ah dadkii soo dhaweeyay ciyaartoygaasi isagoo kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay kooxda kubada cagta ee maqalka naafada ka ah kuwaas oo ku soo guuleystay tartanka qabsoomay dalka Djibouti madaxweynaha ayaa kulankaasi waxa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo masuuliyiin kale ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay oo ciyaartani ay ku soo guuleysteen ka warbixiyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo gudoomiyaha heerka koowaad ee ciyaaraha Soomaaliland horyaalka Soomaaliland ee baahiyaha gaarka ah qabay oo tagay Djibouti oo ku soo guuleystay koobkan maanta waxa farxadina inay halkan inoogu yimaadaan in ballanqaadkii siis uu fulay ilaahay la yeeka aqbalay dadan koobkan u keenayna anana ku dhidi maanta koobka keensan madaxweynaha oo imanaysan Djibouti waxay ahayd hadday bilaabeen Djibouti koox kubadda cagta ciyaarta oo baahiyaha gaarkood maqalka 10 isha gudaheed bay ku diyaariyeen bay ahayd laakiin koox aanay way ciyaari jireen koox xamu ciyaari jirtay halka laga ciyaaraa murjeex awdal burco way jireen muddo dhowr iyo toban sano aniga magacaygu waa Sayid Maxamed Axmed waxaan ahay kabtanka kooxdan ku soo guuleysatay ciyaarta ka dhacday dalka Djibouti waa markii ugu horeysay ee Soomaaliland tartanka kubada cagta dadka baahiyaha gaarka ah qaba waanu ku guuleysanay annagoo ka helay guusha walaalaha iyaga dalka Djibouti oo aanu la ciyaarnay waxay noo soo dhaweeyeen si qurux badan oo ay noola ciyaareen dadaalkaas aanu sameeynay xukuumadda Soomaaliland waxa ay ka ahayd qayb weyn wuxuu yiri kabtanku hore ayaanu uga heshiinay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland koobkan codsigii aanu u sheegnay wasiirkana waa ay naga aqbaleen waa mahadsantihiin madaxweynuhuna maanta waa uu hor fadhiyaa aad ayaanu taasi ugu faraxsanahay iyo sida xukuumadda Soomaaliland noo garab taagan tahay aad ayaa u mahadsantihiin geesta kalena geele Rashiid Xuseen oo ah gudoomiye ku xigeenka dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee gobolka Awdal ayaa sheegay in wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu uu u shaqaaleysiiyay 15 qof oo ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxaanu yiri waxaan ugu baaqayaa wasaaradaha kale ee badan inay ayaguna sida wasiirka noo shaqaaleysiiyaan dad kale madaxweynaha oo halkaasi hadal dhiirigelin ah uga jeediyay kooxdani isagoona madaxweynuhu sheegay in 15 ka qof ee ay codsadeen iyo wax ka badan ba loo shaqaaleysiin doono waan idin hambalyeynayaa waan idin ducaynayaa waa isku fahmaynaa waan idinku dhaadanaynaa aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay saa waxa soo qabateen kartidiina sharaftiina iyo quruxdiina maanta aniga waxaba ii tahay maalin ka sunta nolosheyda oo gaar ah dad intaa leeg oo baahiya gaarkaa qaba oo quruxda leh oo awoodda leh oo taaranka leh oo aan sorba dooyay kow waxa dhammaan anaga iyo inta dadweynaheena dhegaysan saaba aynu qoraynaa in ay jirto awood dadka baahida gaarka qaba oo aan la daryeelin oo aan loo dadaalin in la soo saaro awooddooda taasi maa hadaya maaha nacayb hawlaha inagu badan ayaa laga yaabaa in badan ay dhaafdhaafay ama hawlaha ka waaweyn ayna hayaan oo laakiin maanta tiimkiin idi waxaa soo noolayseen inay khasabtay qaranku inuu aad u eego dadka baahiyaha gaarka qaba ta kale waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaad idinku halkaa ka sii wadaan xilliyan baad fuulaya inaad dhammaan dadka baahiyaha qaban dhiirigelisaan dadaal badan samaysaan aad iyo aad kuwa kalena sano kale soo qaada oo laga yaabaa inay niyadda jabtay inay guryaha ka celiyeen rag iyo dumarba
إلى كورا تدري كيف فرض مجرى أذ أذ جد عشان أنا جاي من قرب قالوا قرن كورا وأذ ذا سير صارن شعرة ونادي أخرى غنى تانو نورش أنت بان شربان كسر ماست شركة جابن وكان يسبيلي وانا أحسن وكفهم تواصل مع رجلي بركاوي معجزين كمان أنت إذا كارك هذا لياب كا أذ ياب بيجي بيحجي سي تذكر بهاي قرا إنتو دي اللي في الصلاة أذ ياب تود هذا مرة بعد إن شاء الله كنا قرنا شركين وجدنا ده يشرب بدل كريون هو كلمي مركا أبا حطان إذا كان بهاي القبانة دق دق بيد النهر وضع عد وغين توال لقب لمن أب بين إنت أسكار صدونا إذا كان الحرب يرتشين هي كل يو ترى نوعي ونحسن شان تمان كي أتري هذين وقولنا وانا وشقلنا والين شقلنا يا وانا والله قولنا يا يوم هيك بدلنا الحلاوة ترتنك يرها ما ملك بلد ده الصومال يا يا لقوه ده إن ودوان فرما yari hanada ku matalaya maamulka goboleedka Puntland ayaa iyagu wali wada u diyaar garowga ciyaarahaasi ay ka qayb galayaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deen ayaa u tagay ciyaartoygaasi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deen ayaa booqasho dhirigelin ugu tagay xulka kubada cagta Puntland oo diyaar garow ugu jira koobka kubada cagta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaal Soomaaliya iyo gobolka Banaadir inuu bilaabo 25ka bishan ee ku jirro madaxweyne Deen ayaa garoonka midaha waaray magaalada Garoowe oo tababar ciyaartoyda ku qaadanaya halkaasi waxa madaxweyne Deen ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland mudane Jaamac Faarax Muuse wasiirka xigeenka wasaaraddaasi Marwo Hodan Saciid Xasan wasiirka dawladda wasaaradda Firdowse Cismaan Ciqaal iyo agaasimaha guud Axmed Cabdulla Tigada Saciid Cabdullaahi Deen madaxweynaha Puntland ayaa halkaas khudbad dheer uga jeediyay ciyaartoyda xulka kubada cagta Puntland ee uga qayb galaysa tartanka dawladda xubnaha ka ah dawladda federaal iyo gobolka Banaadir waxaanu madaxweyne Deen ku dheeraaday sidii ay guulo uga soo hoy lahaayeen tartankaasi ay ka qayb galayaan isagoo madaxweyne Deen ka hadlayna waxa uu yiri waxaan uga mahadcelinayaa wasaaradda xiriirka ee kubada cagta ee Puntland sida habsamida leh ee barnaamijkan kaalinta ay ku lahaayeen uga qaateen waxaad matalaysaan waa magacii ee dawladda waxa aad ciyaareysaan waa ciyaar ee la rabo inaad ku soo bandhigtaan xirfad iyo masalad state ka aad matalaysaan sida guusha ugu soo hoy lahaydeen dabcan sportsku waa waxyaabaha dhinaca horumarka bulshada ka qayb qaata isdhexgalka qayb qaata walaalnimada iyo wadajirka qayb ka adkeynaya Puntland mar walba waxay hormuud u ahayd sida midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo horumarkeeda uga shaqeyn lahayd waxaan rajaynaynaa ciyaarahan oo labadii sano u dambeysa aan qabsoomin kuwii u dambeeyey oo qabsoomana kooxdan Puntland magaceeda ku ciyaaraysa marna way qaaday marna kaalinta labaad bay gashay waxaan rajaynaynaa sanadkana inaad koobka soo qaadaan hadii Ilaahay idmo idinka iyo maamulkiina iyo diyaar garowgiinana way ka muuqataa waxa kaliya oo inagula dardaarmayaa waxa weeye waxaad tihiin tiim kelmadda tiim waa dad wada ciyaaraya haddaad individual noqotaan ama qof noqotaan waxa aad mataraysaan guulku ma gaaraysaan marka waxa ugu weyn waxa weeye waa inaad teamwork iyo wada shaqaynta teamka ilaalisaan waxa intaa ka muhiimsan waxa weeye akhlaaqda ciyaartoyga laga rabo inaad ilaalisaan dagaal uma socotaan cadow uma socotaan ciyaartu xataa dal markaas aad cadow tiin xataa haddii ciyaarin dhex marayso ciyaaruhu ma aha goob dadku cadaawad loogu talagalay inay ka sameeyaan waxaa la rabaa goob walaalnimo iyo is-ixtiraam iyo wadajir inay ka dhalato marka waxaan rajaynayaa Puntland dhowr koob ba meesha ooli doona koobka akhlaaq wanaag inay qaadaan koobka ciyaar wanaag inay qaadaan koobkii rasmiga ah inay soo qaadaan inay isku darsataan marka koobkaas oo dhan waa in laga rabaa dabcan dad lagu soo xulay xirfadooda oo aan loo eegin siyaabo kale ayaa tihiin waa guul runtii xiriirka iyo maamulka wasaaraddaba aan ugu hambalyeynayo mararka qaarkood waa gobollo in laga soo xulxulo iyo waxba iska dhici jiray laakiin taas inaan ka gudubnaa rabnaa waxaan u baahannahay waxa kan waa xirfad xirfadda qofkii leh
أيوم با مركز مهم إن لوقا تهدي هدي ربان أدونك حرفظها يكوحها وحكوذ جرى لبوضة دلتي لابا مقالة وضة دقن معنى وما سميسو وحال ربان مقعي بنت لان باتكو عيارسان مركا وحان رجينا يا مركا كقيب قليسان إنا موجسان إنا بنت لان لبي لبات انجرستي وضدك كالي كقان قارسان تهي لنع فرصمو لنع أخلاق لنع مامول بإنت أسبع وحان اللي قرر بأينا آد ودي رنتان دبعا المددة أجوكتان إيو وزارة إيو دولود دبا آد بإيني قوار هندون تا إيو شعب كبا تاقي ريال بدن بالايدهين و ميرول بإيني قوار ري مركو حال ربائنا كفا إيدي ستان فرصة دا هاي ستان فرصة في عمبا هاي ستان أنا جانا وحاني قرر رجين إن مقع وناك سنين سوهو يدان مركو قول باني رجين إيا تاو بركة إيو سيدو أسعودو دبعا معلمين تينا إسكاور هاي سنة إنا shaqo aad ku jirtaan waan dareemayna laakiin waxaan loo dhididin lama dheefsado goorba ayaa kugu tambeysay ciyaaryahankii hore ee kooxaha Arsenal iyo Barcelona sidoo kale mar soo ciyaaray Chelsea ee Cesc Fabregas hedi gacanka ah ee Cesc Fabregas ayaa sheegay in ka hor intii aanu ku biirin sanadkii dhamaaday ee 2019 kooxda uu hadda joogo ee Monaco inuu fursad ka helay kooxaha reer Talyaani ee Napoli iyo AC Milan laabkan oo kamid ah xidigaha dhexda ka ciyaara ayaa soo maray kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Barcelona oo kamid ah kuwa ugu caansan dunida waxaanu imanka waqti fiican la qaataa naadiga Monaco ee ka dhisan dalka Faransiiska wareysi uu siiyay wargeyska ciyaaraha ka faalooda ee Tuttosport Sport ayaa waxa uu ku yiri waxa aanu dhawaa ilaa 4 kooxood in aan ku biiro sanadkii 2019 intii aan ku biirin naadiga Monaco kooxda koowaad waxay ahayd Napoli oo uu haystay waqtigaasi macallin Carlo Ancelotti sidoo kale waxaan xiriir la sameeyay kooxda AC Milan oo aanu ka wada hadalay agaasimihii waaxda maamulka ee kooxdaasi Ivan Gazidis oo aanu si fiican isu naqaanay waqtigii aan joogay Arsenal laakiin ugu dambeyn waxaan doortay naadigeyga Monaco ayuu yiri Fabregas waa 37 sano jir awood u leh in uu horumar ka sameeyo xirfadiisa kubad cagta wuxuu dhaliyay goolal kuwa kalena waa soo dhigay markii ay goolka gaareen bishii tagtay ee November kooxda PSG oo kaga adkaadeen 3-2 heshiiska uu kula jiro kooxda Monaco ayaa gaarsiisan ilaa 2022 waxaana lagu wadaa inuu kooxdaasi waqtiga la dhameystirto laacibkan ayaa isaga oo yar ku soo biiray kooxda Barcelona waxaanu in muddaha ka tirsanaa akadeemiyada kooxdaasi isaga oo wali yar ayuu haddana u wareegay dhinaca Arsenal waxaanu kooxdaasi u soo ciyaaray ilaa 300 oo ciyaarood waxaanu sanadkii 2014 dib ugu laabtay kooxdiisi hore ee Barcelona laba kamid ah taageerayaasha kooxda Celtic ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay ka gadoodeen barbaro ay kooxdoodu gashay laba kamid ah taageerayaasha kooxda Celtic ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay rabshada ka dhigeen meel barnaanka kooxda garoonka kooxda Celtic taageerayaashan ayaa maxkamadda soo taagi doona maadaama ay rabshada la yimaadeen kulankii kooxdoodu ay barbaro la gashay naadiga St Johnstone taageerayaashan ayaa markii ay garoonka dibadda uga soo bixeen waxay dalbanayeen in meesha laga saaro xilkana laga qaado macallinka naadiga Celtic Neil Lennon guuldarroon iyo xanuun badan ayaa soo wajahay naadiga Celtic kadib markii bishii hore laga reebay koobka laga ciyaaray Scotland ee Betfair kaas oo ay ka soo tuurtay naadiga Ross County oo kaga adkaatay 2-0 Olayska ayaa dhinaca kale ku sii kordhaya macallin Neil Lennon waxaana laga yaabaa in uu sidaasi shaqadiisa ku waayo haddii uu kooxda guulala taban kara u horseedi waayo kaalinta labaad ayay horyaalka Scotland kaga jirtaa Celtic waxaana haysata 17 dhibcood halka kooxda hoggaanka u haysa oo ah Rangers ay iyaduna halka leedahay 4-4 dhibcood oo nadiif ah wiil ay walaalayihiin ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa baaritaan lagu wadaa kaas oo la sheegay in uu ku kacay falal musuqmaasuq wiil ay walaalayihiin ciyaaryahanka caanka ee Cristiano Ronaldo ayaa wajahaya eedeymo la xiriira musuqmaasuq iyo wax istaba marin hogo dinarte aferio oo 10 sano ka weyn Ronaldo waxaa lagu haystaa sida ay beheyeen wargeysyada ka soo baxay dalka Talyaaniga inuu musuqmaasuq ka geystay garamaan la daabacay ninkan ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyay in la soo daabaco in ka badan 13,000 oo garamaan ah oo been abuura garamaantan ayaa ah kuwa kooxda Juventus oo ka tirsan yahay walaalkii waxaana la sheegay in uu ku mutaysan karo ganaax lacageed waa haddii ay noqoto dhab
ee deymaha loo soo jeediyay. Wararka ayaa intaas ku daraya in shirkadda Musara oo uu leeyahay Ronaldo hase yeeshee maamulka walaalkii ay ku amartay shirkadda Picasso in ay soo saarto garamaantaasi. Waxaa la sheegay in shirkadda Picasso la siiyay si ay hawshaasi u qabato adun lacageed oo gaaraya 500 oo kun oo gini. Si ay u soo daabacdo astaanta madxafka Ronaldo ee CR7 Museum. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa mustaqbalkiisa shuruud lagu xiray. Haddaba waa maxay shuruudtaasi? Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa sanadkan waqtigu ku xun yahay, waxaana xalay ay la kulantay guuldarro iyo jab xanuun badan kadib markii kooxda Tottenham ay ku suldaartay 2-0. Arsenal oo bartay ku ahayd garoonka kooxda Tottenham waxa markii la qiimeeyay kulankaasi ahayd mid gacanta sare leh, waxaana ku hoggaaminaysay ciyaar wanaagga 9-6 halka 2-3 ka kalena ay haysatay Tottenham. Haddana kubad wanaaga waxba kuma helin ee 2 gool ayaa candhada loo geliyay. Aynu ku soo laabanay bishan aynu ku guda jirno ee December 13-keeda kooxda Arsenal waxa ay saleeli doonaan Burnley. Deeni oo ka tirsan Arsenal waxa uu qabaa in maadaama ay soo baxeen dhaliilo badan oo loo soo jeedinayo macallinkooda in kulanka ay la leeyihiin Burnley uu yahay mid haddii laga adkaado dabka ku sii shidi kara xiisada, isla markaana soo dadajin kara in shaqada laga ceyriyo macallin Arteta oo hadda u muuqda mid ku haftay xilka uu u hayo naadigiisa. Waan la yaabi lahaa haddii ay guul daraystaan oo kuwa ku hareereysan ay guuleystaan oo ay xagga dambe u sii socdaan. Marka la eego kooxaha ka horeeya, waxaa cadaadis la saari lahaa inuu shaqadiisa sii haysto. Ayuu yiri ciyaaryahan Pogba ayaa sheegay in cudurka COVID-19 oo asiibay uu kaga tagay raadad uu la yaabay. Ninka dhexda uga ciyaara kooxda Manchester United Paul Pogba ayaa ka soo kacay cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo haleelay, waxaana sheegay in cudurkaasi uu kaga tagay raadad uu la yaabay. Laacibkan oo ka mid ah xiddiga ugu caansan kubadda cagta waxa warbaahinta u sheegay in waxyaabaha uu isku arkay intii uu ka soo kacay cudurkaasi ay ku jiraan daal fara badan oo aanu hore u lahaan jirin. Waa la yaab, waana adag tahay oo ma sharaxi karo, ma fahmi kartid, ayuu yidhi ciyaaryahan kumar uu warramayay telefishanka kooxdaasi iska leedahay. Xitaa markii aan ay tababarka noqoto ee uu macallinku jimicsigana siinayo, waxaan dareemaa wax la yaab ah, ma aha aniga, waan daalaa marka aan aad u ordo, neeftuna dhaqso iigama soo baxaysa, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi raaciyay oo uu yidhi ciyaartii horeysay ee aanu yeelanay maan ordi karin, waanan isku dayay, waxa aan la hadlay tababaraha, neeftuna iigama soo baxayso, waxay igu qaadanaysaa oo aan filaya in aan ka soo kaban doono waxay igu dhacay oo dhan, ayuu yidhi. Ciidamada booliis ayaa baaraya dhimashada nin garsoor ah oo la sheegay inuu dhintay feero ku dhuftay mid ka mid ah ciyaartoydu. Dalka Kenya toddobaadkan waxa ka dhacday dhacdo murugo reebtay kadib markii mid ka mid ah garsoorayaasha da'da ah ee dalka Kenya uu dhintay feer lagu dhuftay. Garsoorahan oo ahaa Alan Wade ayaa waxa ku daldalay feerkaasi mid ka mid ah taageerayaasha koox ka dhisan dalka Kenya oo iska diiday gool kulan lagu qabtay. Kulan aad u xiisa badan oo ay iskaga hor yimaadeen Ejone Juniors iyo Asbar oo dalka Kenya ayaa waxa ay ahayd mid reebtay dhacda murugo leh kadib markii uu garsoorahaasi dhulka ugu dhacay feerkaasi lagu daldalay. Xogayaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Kisii ee Fenis Mageka waxa uu xaqiijiyay in garsooruhu uu dhintay feerkaasi qofka soo weeraray aanu ka tirsanayn kooxaha hase yeeshee uu ahaa taageere. Waa intaasi ku daray in daqiiqadii 72-aad markii gool kulaadka la qabtay ciyaartaasi ay isu beddeshay meel fowda, sidaasina lagu kansalay. Ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa ku raad jooga ninkaasi feerka ku dhuftay garsooraha, kaas oo haddii la soo qabto muutaysan kara dembi aad u weyn. Haatana daawadeel waxaad ku soo dhawaataan xubin ku saabsan natiijada ciyaaraha qaar ka mid ah wadamada Yurub iyo kulamadii u dambeeyay. ciyaaraha kubadda cagta gaar ahaan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub waxaa laga ciyaaray ciyaaro xiisa badan. Aan ku bilaabay kooxda Arsenal ayaa weli la daalaa dhacaysa guuldarrooyin isdaba jooga. Toddobaadkanna waxaa tuntay kooxda ay isku magaalada yihiin ee Tottenham, waxaanay Tottenham 2-0 ugu quuskaysay Arsenal oo marti ahayd. Guuldarada soo gaadhay kooxda Arsenal ayaa ka dhigan in horyaalka Ingiriiska ay kaga jirto kaalinta 15-aad, halka ay kooxda Tottenhamna ay kaga jirto kaalinta 1-aad kala sarreynta horyaalka Ingiriiska. Geesta kale, kooxda Liverpool ayaa garoonkeega Anfield waxa ay ku dubatay kooxda Wolverhampton kadib markii ay 4-0 kaga badisay kooxdaasi.
guushan ayaa Liverpool waxa ay u sahashay inay kaalinta labaad soo ciidirsato dhinaca kala sareynta horyaalka Ingiriiska waxaana isku dhabciyeen Tottenham oo 42 dhibcood leh balse goolasha ayay Tottenham ku horeysa natiijooyinka kale ee horyaalka Ingiriiska Chelsea waxa ay 3-1 kaga badisay kooxda Leeds United kooxda Crystal Palace waxa ay 5-1 ku xasuuqday West Bromwich Albion oo garoonkeeda ku dheelisay Sheffield United iyo Leicester City waxa ay ku kala baxeen 2-1 ay Leicester City ku badisay kooxda Man City waxa ay 2-0 kaga adkaatay Fulham dhinaca kale horeynta horyaalka Ingiriiska Tottenham ayaa ku jirta kaalinta koowaad waxaana leedahay 42 dhibcood Liverpool 42 dhibcood iyo kaalinta labaad balse goolasha ayay Tottenham ku horeysa Chelsea 22 dhibcood iyo kaalinta saddexaad Leicester City ayaa kaalinta afraad ku jirta waxaana leedahay 12 dhibcood Man United 19 dhibcood iyo kaalinta shanaad halka Man City ay soo ciriirsanayso kaalinta lixaad isla markaana leedahay 18 dhibcood kooxda Real Madrid ayaa guul dirqi ah waxa ay kaga badisay kooxda Sevilla kulankan oo qayb ka ahaa horyaalka Spain waxa ay Real Madrid 1-0 kaga badisay kooxda Sevilla goolka ayaana dhashay qaybta dambe ee ciyaarta daqiiqadii 16aad kadib markii ciyaaryahan kamida kooxda Sevilla uu gool iska dhaliyay sidaasna waxa ay guusha ku raacday Real Madrid oo marti ahayd Barcelona ayaa guul ka gaaray kooxda Cadiz kadib markii ay 2-0 uga adkaatay Real Betis 2-0 ayay kaga adkaatay Osasuna Deportivo Alaves iyo Real Sociedad waxay ku kala baxeen barbar dhac 2-0 intaas daawadeel waxaan ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijkan ee faaqdada ciyaaraha oo idin ka imanayay studio telefishanka saabe ku leeyahay magaalada Hargeysa intaan barnaamijkaas ee meel labada ku kulmi doono waa Cali Waays Cabdirasaaq Koronto iyo Najcad aan oranayay ku dhaafay sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Thank you.